and assalamu alaykum and ashabta facebook and awu waxaan halkan ku faraxsanahay Abdulrahman Mohamed Umar oo aan la joogo oo si kadis aan isku aragnay and sidoo kale Faysa ayaa iyaduna halkan joogto oo aan soo booqanayney and Abdulrahman tabaan ma aan ogeyn inuu joogo mar hore ayaan u iman lahaa and waxaan kala halkan iyaduna kala kulmay Abdulrahman hooyadii dhashay oo cid waliba garanayso oo waqti dheer aan rabay inaan la kulmo aad baan ugu faraxsanahay dabcan ilaa kalsan ayaan isla soo soconay in badan ayaan isla soo soconay caawa habeenkani waa iga bedelayay habeenada aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko waa hooyada dhashay Abdulrahman Mohamed Umar dad badan ayaa maxaad baydkayna daawanaya insha allah waxaan leeyahay caaway farxad iyo ma dhimana wariyaheena caanka iglan waan caawno kadis noogu timi oo nagu liba filaynin marka farxaddeena caawa insha allah waqti kalena waan arki doona wax badan ku taamiyay inaan arko hawl badanaa anaga noo haysay faamili ahaan waa qofta maarta tv geena kalsan intaa kasoo shaqaysato kor ka soo dhigtay kor allaha ka dhigo kor allaha ka dhigo mashaallah mar kale aan isku imanaynaa dhammaan joogaan inshaallah isku imanaynaa and Faysana waa tan iyadana aanu caawa Faysay in badan baan ku soo socday laakiin caawa waan chaanu siyeeshay inaan ku imaada xabiibtii waa kuma santa runtii oo qaxsanay inaa igdan iimaata walaashayda qaadiga waxaan kala ku faraxsanahay inaan caawa beejkaaga ka hadlo sharaf gooni isita aad baan ku waxaan leeyahay caawa wax weyn shucuurteyda dhan waa bedelantay caawa Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo iyo hooyadii dhashay halkaa fadhiya Faysa oo halkan ugu imiday wax badan ayaan dabcan barnaamijkan ka samayn doonaa TV-ga RTN ayaan insha Allah barnaamijka ka samayn doonaa Cabdiraxmaan iyo Faysaba aad nagala socon doontaan caawa halkan aan ku suganahay Faysay caafimaadkaagu alxamdulilah wixii kugu dhacay ama waqtiga kun sano inaga weeyihiin qadirtana waa wax iska qoran marka sidaad ugu iimaan qabtid iyo intaasoo dhan aad baan kugu hambalyeynayaa iimaanka ilaahay ku siiyey mahadsanid abaayo insha allah waxaan wax qadar ilaahay keena waaye waan iska hagaagaya kulley yani qof walba caafimaad dara loo ma qorin maalin uun ka baxaya hadduu ilaahay raad waqtigii kaanu suga aniga bilaahi kariim insha allah ilaahay ku caafiyo Cabdiraxmaan waa kaas dabcan Nairobi buu joogaa iyo hooyadii dhashay mar kale waa u imanaynaa barnaamijkan ka samayn doonaa RTN ayaad nagala socon doontaan insha allah jaamacadda wuxuu ku jiraa sanadkii labaad ayuu ku jiraa dhawaan buu dhammayn doonaa qalabkiisiina de Cabdiraxmaan waa kan kombuyuutarkan waxaa la yidhaha eglanay liberator at least $20,000 weeyaan dowladda siisay marka qofkii koobaad oo maaragta baratiga ugu baran ogo ama sida loo isticmaalo ayuu noqday uu xitaa shahaadooyin ku helo wax badan ku helo dowladda xidha the fastest one uu noqdo macnaha usingkiisa marka xitaa dowladda waa tii shahaadada siisay number 10 David Cameron prime minister ken ugu yeero yiri ninkani waa maaragtay qof lagu daydo weeyaan insha allah haddana wuxuu jecel yahay hadii ilaahay yiraahdo in maaragto intuu hadda yahay uu ka sii maaragto muxuu jecel yahay inuu barto ama uu maxay heytay hadda wuxuu bartaa miidiyada miidiyadu aad maaragto uu hadda u bartay wuxuuna rabaa inuu maaragtay intaas ka sii koreeyo dadka curyaanka inuu caawiyo isaga da fairest shaqadiisa waxaas weeyaan hadda urur oo disability something muxuu ahaa Cabdiraxmaan disability minister inaa noqdaan jecel uu yiri wasiir oo curyaaniinta ka mid ah kale dad badan oo dowladda ka socdana caawinala joogaan marka da Cabdiraxmaan ha loogu daysado horaha loo socdo insha allah Faysana iyadana Faysa dhulka haysa dhigin Faysa waxay maanta wax badan baa ii kordhay markaan Cabdiraxmaan arkay waad xanuunsantaa kurtii aad saaranta waxaasaan islahay tiri laakiin Cabdiraxmaan markay aragtay Faysa iyadana waxay tiri سيري حباسي نقرأ يا واحد كرة مصعدة يتري أنا واحد ما تخفى الحمد لله حقيقة مركع عبد الرحمن عافيري أنا واحد جردتك لو إيه سيلي تا ومركي أنا أركان أي كوسي خشو عاين لكن أنا عبد الرحمن مركان أركي الحمد لله أدبن وارك سنة سيدو عبد الرحمن هم يسيان يرد إلا دو إيه قدر وكع دو إلا إيه قدر أو أنا كي واي كرسي كان فردينا يا كرسي كان فردينا ماشي وواسم يزيرك الله وزيرك وزيرك عبد الرحمن وحيري وسير عريا laakiin dabcan Faysa iyo inay noqdaan ayaa dhici karta
marka waxaan leeyahay hamigaasi iyo diilada ku jirta iyo rajada ku jirta intaasba cabdiraxmaan ilaahay ha u hirgeliyo fayse ilaahay caafimaad ha siiyo waxay ku taamayaan ilaahay waxaan ku ruuxbo uma waayo qofkii ducaystay ama baryay ilaahay waxaan uga baryaynaa halkaa ay joogaan inay kasii sarreeyaan hamigoodana hamigoodana ilaahay gaarsiiyo duco kastana ilaahay wuu aqbalaa insha allah soomaaliya oo dhan baan u ducaynaysa maaha inay maxay haytay marka maamay ugu dambayntii insha allah waan isla soconnaa brogaraamyada r t m ba iskala socon doonaa insha allah I'm very happy caawina surprise ma ugu imaatay ha asxaabtan oo dhan ayaa soo booqatay dabcan waala badan yahay marka insha allah bismillahi kariim axmedna wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dabcan reer nairobi axmed haye bajkaygibaad ku jirtaa aad baa ugu faraxsanaa caawa halka isku aragno sidoo kale aadaa ugu faraxsanahay england runtii shaqo badanaa noo taalla magaalada nairobi insha allahu inaan dadka jooga wax badan aan ka qabano haddee hawsha faa-iisa waa bilaaw waxaan rajaynaynaa insha allahu intaysan bixin inaan si fiican reer nairobi oo dhan insha allahu aan u macsalaameyno maadaama markay soo gelaysay ay suurtogeli weysay markay baxayso insha allahu inaan kulan cajiib ah aan u qabano hadii ilaah yiraahdo adigana aad iyo aad ayaad mahadsantahay inaan ismarkale is aragnana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay haddee anigoo familkan oo aan ka tirsanahay laftirkooda aan ku hadlayana waxaan ku soo dhaweynaynaa guriga iyadoo xilli weliba sekadiisa ay tahay may gurigurigi waa gurigii aad baa maadsantay axmedo gurigana waa gurigayagii waa gurigii cabdiraxmaan iyo maamadiisa faysa dushay gurigeedaanu sii mari doonaa marka waxaan leeyahy waa isla socon doonaa insha allah bismillaahi kariim kadibna waa isku soo noqon doonaa atn ayaa iska socon doonaa iyo brogaraamyadii waxaan leenahay farxad gaara ayay aniga ii tahay dabcan inaan halka fayse iyo cabdiraxmaan maxamed cumar iyo hooyada dhashay kula kulmo.